wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda jamhuuriyadda somalilan mudan ee saleybanee jaamac deeri ayaa furay kulan howleed laba maalmood ah oo ay si wadajirah u soo qabanqaabiyeen wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo hay-adda yunisef kaasi oo dib u-eegisa lagu samaynayay isticmaalka miisaaniyadda kharashka wadaagayaasha waxbarashada iyo caafimaadka kulankan waxaa lagu soo bandhigay xog ururin laga sameeyey qoondada kharashaadka ama miisaaniyadda ay helaan labada wasaaradood ee waxbarashada iyo caafimaadku miisaaniyadda ilaa tobankii sannadood ee u danabeeyey ay helayeen labadan wasaaradood iyo ilaa heerka ay gaadhsiisan tahay adeegbixinta wasaaradda waxbarashada iyo caafimaadku waxaana kasoo bixi doonta tala bixin tilmaamaysa meelaha ay adeegyadani ka hooseeyaan ee u baahan in la horumariyo iyo heerka ilaa hadda ay gaadhsiisan yihiin waxaana kulankan furay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda somalilan mudan ee saleebaan jamac deria iyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska doctor cabdirasaq jamac nuur waxaanay ka warbixiyeen ujeedadah kulankan labada wasaaradu aada ugu muhiima qaranka bajadka ku baxa dowladda ha ka heleen ama meelo kalo u kale gedisan ha ka heleene ayanu doonaaa in lagu falanqeeyo

dee si smooda ugu socoto ayaa loogu tala gala in la helo xog saxa oo isu dheeli tiran markaa n wuu inoo furan yahay maxaa la hahdaa workshopku waxaan idiin rajeynaynaa inadaan iska dulmarin a si fiican u deristaan oo wixii comona iyo <st> wixii wanaagsana ka bedeli kartaan riboodada ka bedeshaan ama ku kordhisaan aada iyo aad baa u mahadsantihiin nshaqo wanaagsanna labadaa maalmood waan idinka filaya insha allah inad soo saari doontaa laba arrimadoo muhiima oo ah caafimaadkii iyo waxbarashadii ayaynu maanta qorshaynaynaa bal waxa ku filan haddiiba maanta ay ooli lahayd somalilan in la yidhaahdo waxbarashadiina maxaa ku filan oo bal sheegta haba la dhigee waa in la og yahay horta waxbarashadeena maxaynuuga <laughs> baahanahay heerke inay joogto siyaasadaheed waa sidee sidee loo maamulaa bajadka ku filana antdwlbadanbaasoo qabsoontay wasaaad wabarasoaaan sorciska dhaqaalaha uka soo galo ama cidda fangaraysa wabarashadu way badanyihiin kebada miisaniyadda dowladda oo kharash badan waxbarashada gelisa waxa qeyb ka ah brivate sectorka oo isaguna wax weyn contribute gareeya inkastoo aan la xisaabin waayo guri kasta oo maanta somalilan ka mid ah ama majority guryaha arday ba ka kala lahda subaxii oo iskuullada tagta ardaydaasi ardayga ugu yar ee aan lacag laga qaadin ee la yidhaahdo <muchas> waxbarashadiisu waa bilash waa qoda rmar ku sheegno ada sametime lah maaha guri kasta oo somalilan arday ka kalaho guri kastana ardayuba kakayoinka bada acag baa la biiyaa oo waalid biiyaa lacag taasu meel mkuma xisaabsanan hadda ka hor markaa taasuna waxa weeyaan rivate sectorka markaan leeyahay waa lacagta ay mujtamaca reer somalilan bixiyaan sidoo kale iyaguna waxaa madashaasi hadalka isaga dambeeyey agaasimaha waaxda miisaaniyadda ee wasaaradda horumarinta maaliyadda somalilan faysal maxamed xaaji nuur iyo agaasimaha waxda qorshaynta ee wasaaradda caafimaadka maxamed cabdi waxaana yidhaahdeen caafimaadku wuu ballaaran yahay laakiin waxaa jira ke programs e qarankana u ah riority e intaa maxay dowladu kaga bixisaa basku siday fangareeyaan

Eh, nidaamkii aynu wax u qaybin jirnaysocu qaybin jirnay haday noqoto riijanada haday noqoto wiin the sector ka meelihii la fangarayn jiray innyadowladahaan inan wax ka qaybaadno oo ynugoskagawanaga caafimaadka rbot kwayaabo soo saaray waxaweye waxa laidaahdo <laughs> waa iraa catastrophic health expenturewayaaba w soo saaray inay low yihiin catohihealhxerawaa eebka dadka eebkooda kala baxaya ee lacagta ku isticmaala caafimaadka inuu yaryahayu soo aara mina taay mdm wel a healthnrecrk doadaararyrimer health careka ku tiirsanyahay waxaan aaminsain meelahaayn ugu badan tahay wadamada marka la eego ncatastrophic health expenditurek highga yahay lakiin kole technically waan ka diskas garayn doonaa maanta waxaynu iskugu nimid shaqo insha allaahu maanta iyo beri halkannooga socon doonta shaqadaasoo ah in aynu lafaguro falanqayno ka doodno dubi eegis lagu sameeyey kharashaadka ama lacagta ay dowladdu ku bixiso labada waaxoodee ah ama labada wasaaradood ee ah ama labada qaybood ee waxbarashada iyo caafimaadka oo aynu eegeyno insha allahu bal kharashka ay dowladdu ku bixiso iyo siduu yahay iyo qaybaha maxay haydeey aynu karashkaasi ku baxo iyo sida uu baxo isticmaalkiisu marka kolley waxa weyaan waa waa shir muhiima oo laba riboodoo rifi lagu sameeyey labadaa qaybood oo midna waxbarashada yahay midna caafimaadka yahay ayaainoo yaala labadaa ribood baynu doonana insha ala inaynu dul istaagnon eegno xogti ambaarsanyihiin aynu maahadeafauroead c b a tv hrg maahaalah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay faibar optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanaayo hadalba gam hagarli'ii ku isticmaal sochial midiyaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo onlaine geemiska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqolanagalas